dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beelood ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka mareer gaagaabta oo hoostaga degmada jaweyle ee gobolka hiiraan dagaalkan u dhexeeyey labada beelood ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhinaca dhulka oo in muddaha ka dhexeloosnaa beelahan inta la xaqiijiyey afar ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku geeriyootay dagaalkii shalay dhacay halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa xalay la dhex dhigay dhinacyadii dowladdu dhex martay waxaana saa ka degan xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay dhanka kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada beledweyne ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dagaalamay iyagoo sheegay inay ku baxayaan deegaankii lagu dagaalamay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafariquu haddii la kala tago waxay heshiis la yidhaa ma jiraayaan dadka inay isu imaadaana fiican alladiina idaa asaabatun musiibatun qaaluu innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun kuwii dhintani ilaahay maar sabar ha naga siiyo wixii dambo in marka la gaaro loo gurmado ilaahay looga dhawaado dhiiggii aan la horinin labada beelood dadkooda cuqaasha wax garanaayo inay ilaahay ugu dhawaadaan inay dhiiggaas joojiyaan ay ilaahay ka baqaan oo dhiiggaas wiil lagu gaari mahay wiilaa ku dhimanaa wiil ku dhalena ma hayo arrintaasaan aana dhabayso arrintaasaan ka daqanaynaa arrintaasaa calolxumanagu ah haddana insha allahu tacaala arrintaas waa ku joodnaa waa ku soconnaa annagoo odayaashii maxaanku ahaay cidda ahaay cidda reer jijaalo wada aheen dhammaantana insha allahu haddana waa u soconnaa waxaan leenahay dagaalka ha joogsado xabad joojintaan ku baaqaynaa waana u soconnaa hala kala joogo xabad dambanayay dhicin haddana insha allahu ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan guulla ka gaari doono rajaynaynaa dadka kaleeto oo reer hiiraan oo kaleeto dhiman ummadda kale reer hiiraanka waxaan leenahay adinkana u soo gurmada wiil ku dhinta ma ogi wiil kuma dhalan mahaya xabadda xabadda ayada ee ha loo soo gurmado ha la soo aada walaalahee waaya walaalayaaloo meeshay ayada aheed oo dagaalkuu ka dhacay dib dambe dagaal dambiyosan ugu dhicin haddana safaraana waa u soconaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan baaq nadood u diraynaa dhammaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamay meesha la yidhaahdo degmada jawiil baasha waxaa ka dhacay dagaal waxaa ka dhacay dhimasho waxaa ka dhacay dhaawac waxaa ka jiro dhib dagaal wuxuu leeyahay laba khasaaro adduunka wuxuu leeyahay khasaaro aakhirana wuxuu leeyahay khasaaro adduunka waa khasaaro wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac foolxun agoon iyo asahay buu leeyahay hanti ku baabaa buu leeyahay dadkuna kala guuri maayaan ilaa qiyaama saaca taas waa midda adduunyada ku leeyahay aakhiro cadaab ilaahay buu leeyahay carada ilaahay buu leeyahay muslimka inuu isdilaasi dulmad ku dilaa diintaamka ma ogolo caqliga wanaagsana ma ogolo sunaha nebigana ma ogolo cadaabka ilaahay baa ka ratimaya qof bislaana oo bini aadan ah in dhiiggiisa loo daadiya si maalayacni ah waa xaaraam cabdinaasir ibraahim maxamed c n a beledweyne